barnaamijkeena xogta daasoon waxaanu ku soo qaadanaynaa geedka ugu khatarsan dhirta caalamka ku taala kaas oo xitaa harkiisu u sumaysan yahay waana geed qayb kasta oo ka mid ah kugu dili karto qaab gaar ah waana geedka lagu magacaabo majaniil oo afka Soomaaliga ku noqonaya tufaaxii lagu dhimanayay geedka majaniil waa geedka ugu sunta badan dhirta ku taala koonkan aynu ku noolnahay waxaana uu ka baxaa dacalka galbeed ee dunida sida gobolka Florida jasiiradda Bahamas iyo mandaqada badda Caribbean-ka si hadaba ay u badbaadaan oo uga samata baxaan dadka aan aqoonta u lahayn geedkan sunta sii daaya waxay hoostiisa la dhigay boorar iyo calaamado qeexaya dhibaatada caafimaad ee uu leeyahay midhaha geedka ka baxa waxay soo shabahaan tufaaxa yaryar waana qaybta ugu dhibaatada yar geedkan waaxyihiisa oo ay ugu sun badan tahay qaybta caanaha ah ee sida dheecaanka looga dhijiyo geedkaasi oo ah maaddo gubaysa oo uu huruushoobayo qofka aadamahaahi waana sababta keentay in geedkaasi galo buugga Guinness ee lagu ururiyo waxyaabaha rikoodhada dhiga iyadoo dhibic keliya oo caanihiisa oo jirkaaga ku duldhacda ay ku gubayso halka sidoo kalena dhibicda roobka ee dushiisa ku daada ee ka soo dareerta caleemihiisu ay kugu sababayso barar iyo cuncun jirka oo dhan ah qaabka kale ee sunta ugu sii daaya waa haddii aad xaabo ka dhigato geedkaasi xilliga oo uu qiiqa ka baxaa kugu sababi karo indhala-aan hogaamiyihii Isbaanishka ahaa ee ka mid ahaa dadkii ku duulay dunida cusub Mr. Juan de Leon waxau ka mid ahaa dadkii daaha qaaday in geedkaasi uu sun yahay kadib markii uu sanadkii 1920-kii gaaray gobolka Florida ee dalka Mareykanka isagoo baadi goobaya dahab iyo macdan kale oo halkaa loogu sheegay laakiin waxaa diiday inay dhulkooda ku wareejiyaan dadkii hindida cas ahaa ee halkaa ku noolaa ilaa uu dhex maray dagaal kulul oo lagu dhaawacay Mr. de Leon dhaawaca oo ku hoos galay geedka kadibna uu suntii ka soo baxay u geeriyooday waqti kooban ka bacdi geedkaasi waxa uu leeyahay midhaha dhira dhabatada ah ee loo yaqaano tufaaxa lagu dhimanayay iyadoo cunitaanka midhahaasi ay keenaan in cunaha qofku bararo calooshuna ay majirto oo xanuun deen weydo qiiqa ka baxaya dabkiisa la shitaana waxa uu sababaa indhala-aan muddo koobana iyo mushkilad xagga neefsashada ah oo uu naqasku hor iyo dib kaaga xurumayo laabtaada waxyaabaha loo badiyey digniinaha iyo calaamadaha casaanka ee iska jirta ee geedka lagu xariiqaa waxay ku tusayaan inaan la harsan karin iyadoo harkiisu kugu keenayo inaad xanuun ka dareento caloosha iyo lafaha jidhka oo dhan waana geed dherarkiisu gaadho ilaa 9 mitir waxaana leebka qaansada baaruud uga dhigi jiray dagaalyahanadii hindida cas ee dhagcasta reer galbeedku ay dhulkooda ka qaadeen.